faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal al-shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray gobolka shabeellaha hoose. ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo kulan ku saabsan doorashada dalka la qaatay qaar ka mid a safiirada caalamka. bannaanbax looga soo horjeedo tacadiga ciidamada kenya ay ka geysteen gobolka gedo oo ka dhacay degmada cabudwaaqa. golaha shacabka ee baarlamaanka uu maanta meel mariyey heshiis waxbarasho oo dhex maray soomaaliya iyo turkiga. duqa muqdisho iyo safiirka midooda yurub oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan caasimada soomaaliya. booliiska galmudug oo dalbadeen gacan laga siiyo sugidda amniga deegaanada maamulkaas. waddanka azerbaijan oo digniin adag u diray dagaalada ay kula jiraan waa dowladda armeniya oo ay dagaal kula jiraan, iyo saraakiisha afghanistan oo sheegay in kooxda daalibaan askar uga dileen weerar ka dhacay dalkaas. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal al-shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. cabduqaadir maxamed ayaa warkan inoo haya. ciidanka kumaandoosta soomaaliya ee dalab gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka leego ee gobolka shabeellaha hoose, sidoo kalena halkaas ee dagaal kula galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab. howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka danab waxaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gudaha deegaanka leego ee gobolka shabeellaha hoose. taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jenaral odawaa yuusuf raage oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidamada danab ee saqdiga dhexe ee xalay ee howlka qorshaysan ka fuliyeen deegaanka leega ee gobolka shabeellaha hoose, islamarkaana uu ahaa mid looga hortegayay weerarada mararka qaarkood ay fuliyaan dagaalamayaasha ururka al-shabaab kuna soo qaadaan saldhigyada kala duwan ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ku leeyihiin gobolka shabeellaha hoose. taliye odawaa yuusuf raage waxa uu tilmaamay howlgalka lagu dilay ku dhawaad 7 ka tirsan al-shabaab, islamarkaana weli ciidamada ee howlgalo halkaas ka wadaan deegaanka leego oo ka mid a deegaanada gobolka shabeellaha hoose ayaa waxaa gacanta ku haya xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab, waxaana mararka qaarkood ah markaasi ciidamada darab ay ka fuliyaan howlgallo gaadmo ah iyaga oo saraakiisha howlgalladaas hogaaminaysa ee darab oo ah ciidamada uu maraykanka tababaro ay sheegaan inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli xalay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ay markaasi ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa midooda africa amisom, gaar ahaan kuwa uganda, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab, kadib markii la sheegay in dhowr saldhig oo ay leeyihiin ciidamada amisom ee weerareen ururka al-shabaabba. ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirro ka socda ururada midooda yurub iyo sidoo kale midooda africa iyo qaar ka mid ah wadamada taageera soomaaliya. maxamed bootan ayaa warkan inoo haya. ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u fadhiya soomaaliya iyo wakiilada qaramada midoobe, midooda yurub iyo midooda africa. kulanka ayaan isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhex mari lahayd xukuumadda cusub wadashaqayn dhow, islamarkaana horey loogu sii waday anbaqaadi lahaa horumarada ay dowladda gaartay. saaxiibaha wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawin ayaan kulankan ka hadlay. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu qaabilay safiiro dalka soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeeyaha qaramada midoobay James Swan. dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turkey iyo Qatar, iyo wakiilada European Union-ka iyo jumhuuriyadda qurumaha ka dhexaysa. waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay
diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda soomaaliyeed iyo xukuumadda soomaaliyeed. Safiirada ayaa u muujiyey taageeradooda ra-iisul wasaaraha cusub, kuna rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha muhiimka u ah ee horyaala xukuumaddiisa. Waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra-iisul wasaare Roble ee amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta hannaanka maaliyadda. magaalada cabdiwaaq ee gobolka galgaduud maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay dadku ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan tacadiga ciidamada Kenya ay ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Awes Bashiir ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya. dadweyne aad u fara badan si weyn uga caraysan dhibaatooyinka ciidamada dowladda Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Cabadwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. dadweynahani oo ka kala yimid xaafadaha kala gedisan ee ka kooban tahay Cabadwaaq ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhanaa ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo kuwa kale sida gaarka dhibaatada ugu geystay gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dilal iyo afduubyo ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. waxgarad haweenka qaybaha kala gedisan dhalinyarada ayaa qayb ka ah banaanbaxani, waxa ayna sheegeen inay aad ugu xun yihiin dhibaatooyinkaasi ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, waxa ayna xuseen inay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada ilaalinta iyo difaacidda dadka masaakiinta dhibaatada loo geysanayo. qaar ka mid a waxgaradkii hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya looga baahan yahay in arrintani si wada jir ah wax ugu qabtaan, ayna muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodaba laga badbaadsiyo ciidamada gumaadaya. wax badan baan wadaagnaa, wixii aan wadaagnay iyagaa jaray. mar hadday jareen Soomaaliya Soomaali baa leh. dadka lagu laayay oo wax badan lagu leynahayay gobolka Gedo waxaan leenahay Kenya ha dhacdaan leenahay. waxaan leenahay madaxda nimanka sheeganahaya oo degan oo jooga xamar oole dad baan xukunnaa, ma iska celi waayeen, ma kici waayeen, ma kici waayeen. kaanu leenahay uma baahna shacab keliya intay ka hadlaan in intaan looga haro. dowladda federaalka waxaa ugu baaqaynaa inay arrintani waa shacabkeedii, shacabka Gedo waa moodaa inaysan shacabka soomaaliyeed ka mid ahayn. shacabka Gedo waa shacabka codka laga rabo, waa shacabka ugu badan soomaalida gobollada marka la yidhaahdo gobolka ugu badan ama waa kan labaad. waa gobolka NFD soomaali baa leh xal lama lihin, Kenya lama lihin, annagaa iska leh, asagaa noo ballana asaga maruuriyeejinahay oo u qaracanahay dadka Gedo lagu xasuuqay waa u tacsiinaynaa walaalaha iyaga waa u tacsiinaynaa. waxaana leenahay dowladdu hadday dowlad noo tahay Soomaaliya dowladani tahay arrinta ka dabaqsato oo ha ka hadasho oo ha u istaagto xishaan mayno manihin gabdho aroosa. waxaa laga rabaa ilaahay hortina waa lala xisaabtami doonaa, annaguna waa la xisaabtami doonaa. waa inay dadkaas dhibaatada gaartay ay wax ka geystaan wey, intay kari karaan waa inay dadaalaan ficiliyan iyo caqliyan hawa qayb qaata dhibaatada dadka walaalahooda lagu samaynayo. maalinba qolo soomaalina arrintaas haysataa. maantay haddaan laga dhiidhiyin oo aan gobollada soomaaliyeed iyo degmooyinka soomaaliya aan laga banaanbixin oo ficil aan la muujin shucuurta shacabka dhibaatada gaartay aan lala qaybsan, arrintaasi ninba maalin bay ku imaan doontaa, nin iyo maalintiibayna ahaan doontaa. sanadihii ugu dambeeyba waxaa jirtay dhibaatooyin joogto ee ciidanka Kenya oo markii horeba Soomaaliya si sharci aan ku soo galin ay ka geysanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. sanadii 2011 ayaa ahayd markii ciidamaad u fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka, kuwaasi oo markii dambe qayb ka noqday howlgalka midowda Afrika AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxaa loogu yeero guudaha bargagaxaysada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. ayaa shambrihii ugu dambeeya waxaa soo ifbaxday gabootfallada ciidanka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo ay ugu horreeyaan burburinta xarumaha dhaqaale ee gobolka iyo sidoo kale dililka qorshaysan, afduubidda dadka xoolo dhaqatada, duqeynta xoolo dhaqatada, waxaan ugu dambeeyay afduubyadii dililkii ka dhacay Ceelwaq, Soomaaliya. gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirka midowda Yurub ee Soomaaliya, kaas oo kala hadlay howlaha ururka midowda Yurub oo ka wado caasimadda Muqdisho, taas oo la xiriirta dhinacyada
horumarinta iyo nabadgelyada. Cali Xasan ayaa warkan ku eegay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay safiirka midooda Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, dib u dhiska wadooyinka, horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Agaasimaha xiriirka qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa kulan kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac. Guddoomiyaha iyo Mr. Balangi wafdigiisa waxa ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo European Union-ka Soomaaliya joogo. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qorshayaasha iyo hortabinada leh ee horumarinta caasimada Muqdisho haddii aan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay xoojinta awoodda ama tayada aqooneed iyo tan xeerar ee la xiriirta hay-adda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey safiirka EU ee Soomaaliya Mr. Berlanga ee wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaar waxa uu guddoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay markaysa kor u qaadista shaqo abuurka iyo xirfadaha marka dhalinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhaweeyey arrintaasi, waxaana ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdishona sanadkan sii dhamaanaya 2020 iyo kan dhalan doona ee 2021 inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka midooda Yurub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira matalaada dadka Muqdisho degan labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 million oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul marka ayagu ay soo doorteen si furan 17 degmada gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka. Guud ahaan marka shirka waxa uu ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan oo ay labada dhinac ku wada ballameen inay xoojiyaan wada shaqayntooda, sidaasoo kalena in la dardargeliyo mashaariic. Codkaasi waxa uu u dambeeyey warka horyihiinna Cali Xasan. Dowladda waddanka Azerbaijan ayaa digniin adag waxay ka soo saartay dagaalka ay kula jirto waddanka kale ee Armeniya, kaasoo maalinkii labaad si culus uga dhacay ayaa xadka ay wadaagaan labada dowladooda. Dagaal ka socda xadka dowladaha Azerbaijan iyo sidoo kale Armeniya ayaa la soo warinayaa in khasaare lixaad leh uu sababay kadib markii maalintii labaad uu si xoog leh uga socdo halkaasi. Labada dhinac ayaa laga soo wariyey in ay soo kala gaareen dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dagaalada cusub waa khasaaraha la soo warinayo ay yihiin kuwa cusub, kuwaasoo ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay. Waa dagaalkii maanta dhex maray labada dhinac. Kuwii ugu xumaa waxaa la sheegay in askarta labada dhinac ay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaareen iyadoo dhaawacyada la geeyey isbitaalada labada dal. Bulshada caalamka sida Mareykanka, Ruushka, Iraan waa dowladaha caalamka sida Mareykanka, Ruushka iyo Iraan iyo dalal kale oo reer Yurub ah ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda isla markaana la bilaabo wadahadal. Labada dal ayaa ku muransan gobolka la yiraahdo Nakuruna, isla markaana waxaa halkaasi horey ugu dhex maray isku dhacyo kooban. Gobolka Nagorno-Karabakh ayaa caalamka waxa uu aqoonsan yahay inuu ka sirsan yahay dalka Azerbaijan, balse waxaa gacanta ku haya dad asalkoodu uu yahay Armeniya. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxa ay labaduba ka tirsanaayeen dalkii burbure ee la oran jiray midowga Soviyeti.